qabyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa saaka kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankaasi oo ahaa mid xal lagaga gaarayo khilaafka inta muddada u dhaxeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Haddaba markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Axmed Xirsi Ducaale, waxaana uu faahfaahiyey qodobadii iyo sidoo kale heshiiskii kulankaasi laga soo saaray. Maanta oo bishu tahay 7-kii February 2020, waxaa dhacday guul weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka reer Soomaaliland labadaba runtii farxad weyn u ah, taasoo ah heshiis saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranka ay u dhan yihiin oo ah ku saabsan inay dhacdo doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka sanadkan aynu ku jirro insha allahu tacaala 2020-ka. Runtii muddo dheer bay soo qaadatay doorashooyinka murankoodu 2 sano iyo siyaado ku siman. Dhowr jeer oo hore ayaa mar walba muxaawilooyin la galay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto heshiiskii ay ku fuli lahayd doorashadaasu, heshiiskaas oo maanta lagu saxeexay madaxtooyada iminka waqti saacad ka yar ka hor. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa beesha caalamka, safiirka wadan Yurub ayaa ka EU-da ayaa ka goobjoog ahaa oo ka wakiila beesha caalamka oo dhan. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, waxaa goobjoog ka ahaa labada gudoomiye xisbi wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo UCID injineer Faysal Cali Waraabe, iyo madax badan oo qaranku leeyahay oo muxaafid iyo mucaarid bale. Runtii qodobada lagu heshiiyey ee ugu muhiimsan ee muddo reer Soomaaliland aan doonayno inaan kaga farxino, iyadoo aad warka isagoo faahfaahsan heli doontaan insha allahu tacaala, waxaa ugu weyn in la qabto doorashadii 2020 ay dhacdo, iyo guddidii doorashada ee laysku hayay hadda 5 xubnood ka joogto, inaanay guddidaas qaban doorashada ee ay qabato sidii heshiiskii hore ee culimada iyo ganacsataduba inoo u ahaa ee 3 xisbiba beergaaba ay aqbaleen inay qabato guddidii hore ee ka baxday dhowr bilood ka hor ee waqtigoodu dhammaaday ee ahay 7 xubnood ee uu guddoomiyaha u ahaa Cabdiqaadir Iimaan, iyo 3 xubnood oo ka socda beesha caalamka oo lagu kordhinayo 10-kaas inay doorashada inoo qabato insha allahu tacaala. Taasoo loo bixiyey technical election management unit loo bixiyey ayaa lagu heshiiyey inay qabato maxaan ku dhahaa guddidaas, oo iyadana waqtigeedu insha allahu tacaala uu intaa ku eg yahay doorashada inay qabato. Waa heshiiska, saas bay maanta ku dhammaatay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2 xubnood ee xisbiyada mucaaradkana inay soo buuxiyaan, waa sida ballantu tahay, way soo buuxin doonaan insha allahu tacaala guddidaas 7-da ah. Marka 2 xubnood soo buuxiyo, marka doorashadaasu dhammaato ee guddida technical election management unitka loo bixiyo ay qabato doorashada, waxay noqon doonaan guddida rasmiga ah ee doorashooyinka ee heer qaran, oo hadeerna weli iyagu maganaysa ay magici NEC ay qaadan doonaan. Laakiin waxyaaba technical ah oo laga wada shaqeynayo mooyaane, doorashadan waxaa qabanaya completely shaqada qabanaya doorashada ilaa iyo kala saarida ilaa iyo bilowgeeda, waxaa qabanaya ilaa communication-ka iyo cidda lala xidhiidhayo hadday tahay Soomaaliland iyo xisbiyada, iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa international committee-ga iyo cidda kale ay khusayso doorashaduba, waxaa qabanaya 10-ka qof ee 7 tahay reer Soomaaliland iyo 3 qof ee international committee-ga inooga iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaas baa insha allahu tacaala wararka wixii intaa ka dambeeyana waxaan doonaynaa inay farxaddaas uun aad ummadda u gudbisaan reer Soomaaliland. Xariir Koosaar iyo sidoo kale sawir qaada sare Axmed Qari, telefishinka madaxa banaan Star TV, Hargeysa.